agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi oo soo gaaray magaalada xadda gobolka Sanaag ee Cirgaabo kaasi oo ujeedada socdaalkiisu salka ku hayo kuurgalida iyo soo kormeerida xarumaha caafimaad ee gobolka waxana ugu horeynba agaasimaha caafimaadka Soomaaliland uu soo kormeeray cusbitaalka magaalada Cirgaabo kaasi oo muddooyinka u dambeeyayba ay ka socotay dib u dhis iyo casriyeyn waxana uu halkaasi agaasimuhu warbixin la xidhiidha xaaladda cusbitaalka ku siiyey isdhowaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Nasir isbitaalka guud ee Cirgaabo waxa jooga oo nagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ujeedadiisu ay ahayd in uu dhammaan gobollada dalka kormeero siday u soconayaan howlaha adeega caafimaadka oo ay ahayd monitoring ama dabagal ama hadday dhismo soconayso ama hadday shaqo soconayso ama hadday barnaamijka oo dhan tahay marka sida guud ee inoogu yimid saasay ahayd agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi oo kormeerkaasi kadib warfidiyanka la hadlay ayaa ka warramay mashruucyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay ka wado isbitaalka Cirgaabo dhinaca kalena agaasimaha oo warbaahintu wax ka weydiisay 15 qof oo ka tirsan shaqaalaha isbitaalka oo la leeyahay mushaarkooda iyo weliba dhismaha isbitaalka Cirgaabo oo qaar ka mid ah burbur ku yimid ayaa wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu u kuurgalo oo aanu eegno hawlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolkan gobolkan waa gobol aad u ballaaran dhulkiisu kala durugsan yahay baahiyo caafimaad oo badan ay jiraan mashaariic badanna ay ka wado wasaaradda horumarinta caafimaadku sida aad arkaysaan dhismaha weyn ee socda oo ah cusbitaal aad u weyn oo lacag aad u badan ay ku baxaysay oo iminka gabagabo ku dhow bal inaanu eegno hawshaasi halka ay marayso daawooyinkii oo yimid iyaguna lagaga shaqayn lahaa cusbitaalkan inaan eegno shaqaalaha inaanu la kulanno oo aanu aragno baahiyaadka jira iyo sida ay guud ahaanba u socdaan iyo habsami u socodka howlaha kala duwan ee cusbitaalada iyo MCH-yada iyo shaqaalaha iyo dhinac wal oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qayb ka tahay inaanu eegno ayaanu doonaynay waanu la soconaa shaqaalaha 15-ka ah ee mashruuca SDF marka hore qorsheysnaa inay mushaar ka helaan laakiin aan wali mushaarkoodi helin gobolka waanu kala hadalay maamulka gobolka oo imika bada saabka waan ka wada hadalay maayarka waan ka wada hadalay maamulka gobolka ee xagga wasaaradda caafimaadka waan ka wada hadalay waxaa jira caqabado ay u soo geli waayeen dadkan dad la doorto gooni loola baxay maaha intii kalaba way heshay dhowr iyo 50 qof ama dhowr iyo 30 qof oo kalaba way heleen waxaa jira xilligii la madax taabanayay ee mashruuca sanduuqan horumarinta caafimaadku ninkii khabiirka ahaa uu soo diray ay yiraahdeen shaqaalaha noo eeg waqtigii uu yimid ayay dadkan qaar ka mid ah maqnaayeen qaar ka mid ah isku beddel ayay ku yimaadeen oo magacoogii magacaan ahayn ama aabahood oo dhintay ama hooyadood oo dhimatay ayay beddeleen waa wax la sixi karayo waana ku daba jirnaa sida 5 qof imiga markii dambe aan u saxnay ayaanu iyagana u saxaynaa waxa ballana haddii alla yidhaah mashruucan labaad ee SDF 2-ga imika SDF 3-ga bilaabmaya inay ka heli doonaan mashruucooga ay ka heli doonaan mushaarkooda dhismo kasta marka uu socdo waxa weeyaan cidna way dhisaysaa cidna contract baa la siiyaa cidna way ilaashanaysaa wixii SDF ayaa mashruucan bixisay way daba socotaa shirkad baa la siiyey cidda loo dhisayaa waa wasaaradda caafimaadka ownershipkii annaga waanu daba soconaa waanu eegaynaa haddii meel dilaacdo waa lagu celinayaa waa la hagaajinayaa hadday meel xumaato waa la hagaajinayaa marka waxaanu u soconaa qayb ay ka tahayba inaanu hagaajino waxyaalaha qaldan dilaacna meel la dhismeen lagama waayo Saciid Muuse Faarax Saciid Qurbaawi Badcas TV Cirgaabo.